gabdhaha dhalinyarada ganacsatada dhammaan khiyaarta waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan idin leeyahay soo dhawaada soo dhaweyn kadib haddaan u gudbo ajandaha shirka runtii waxa weeyaan shirkaani wuxuu ahaa shir soo socday muddo oo lagaga tashanayay arrimo reerka si gaar ah uu soo socday oo muddada guddiga soo waday muddo badan baa guddiga soo wadeen waxaan keenay maanta halkan inaanu idinla wadaagno xaaladda shirkaas uu ka socday shirkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa ugu weyni midnimada reerka ujeedku ugu weyn wuxuu ahaa midnimada reerka midnimada ayaa waxay tahay wax ugu horeeya oo dadku ku gaari kara guul taasaana waxay ahayd midda ugu horeysa oo aan ka shaqaynayay taasaa waxay sababtay inaan maanta isugu yeerno oo aad halkan timaadaan oo aad kaga tashataan aayihiin oo la siiyo aqoonyahanka culimada gabdhaha dhalinyarada qof walba uu ka hadlo fikirkiisa iyo siduu u arko midnimadaas sidii loo xoojin lahaa iyadoo khilaaf la'aana ujeedka ugu weyn oo shirku waa taas weeye asagaa faracyo badan yeelanaya waa la iga dambayn doonaa khiyaar badan baa iga dambayn doonta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta jamcada inaan isugu nimaadno intaa kadib marka sharafta qiimaha badan oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinteena macaamiisha sharafta badan oo gudoomiye ku-xigeenka xildhibaankeena siyaasiyiinta aqoon-yahanada culimada dhalinyarada haweenka waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh bacdu salaan waxaan rabaa waxyar inaan iftiiniyo howlaha aan meeshaan isugu nimid hawshaan sida hore lagu dhawaajiyaba in badan ay soo socotay rag dhalinyar ah oo aayaha reerka inay ka taliyaan u fariistayaa jiray oo muddo sanad ka hor ah shirarkan way horey u dhici jireen sida la ogsoon yahay shirka maahin markii ugu horeysay laakiin waa midka ugu ballaaran oo ka dhaco Kenya qaasatan caasimadiisa Nairobi intaa kadib ragga waxay u fariisteen ay u istaageen inay dadka isku keenaan midnimada ka shaqeeyaan shirkan aad u jeedaan muddo fara badan ayaa la geliyay looma kala kacay muddo hal sano ah ayay dhalinyarada waxay ka shaqeynayeen in shirkan oo kale oo qabsoomo maxaa yeelay shir uu qabsoomi jiray la isku mahayn uu qabsoomi shir sanadlaha oo reerka ilaa waa jiraan laakiin midkan oo kale weligiis ma aysan dhicin saa ogsoontihiin dhalinyarada waxay isugu jiraan gudoomiye guud oo ah gudoomiyaha shirka furay gudoomiye Bashiir gudoomiye ku-xigeen ayaa jira guddiyo sida guddiga fulinta guddiga marjaca guddiga khilaafaadka guddiga amniga guddiga khilaafaadka guddiga arrimaha dhaqaalaha intaas ay isugu jiraan marka saad aragtaan dhalinyarada quruxda badan hawshan ayaga ka soo shaqeeyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada oo aanan maartay haween iyo maalin u istaagay arrintan aanan marna harsan ugu dambeeyay shanta maalin ugu dambeysay waxa laga yaabaa qaarkood inaysan xaafadda aadin marka marti sharafta waxaan ku codsanaynaa inay maartay annagana ay arrintan ugu garab istaagaan maanta waxaa meesha fadhiya raggii maartay madaxda meesha fadhida labeenta meesha fadhida waxaan anaga soo wadnay maanta waa idin soo gaarsiinay waxaan rabnaa in midnimada reerka meeshaan maartay lagu tashto guddi loo saaro waxaan rabnaa in maartay reerkan soo u midoobi lahaa hawshiisii ayaan u fadhinaa anaga u soo istaagnay intaanaan soo wadnay waxaan rabnaa odayaasheenii siyaasiyiinteenii waxgaradkeenii gabdhaheenii inay arrintan nala qaataan saad aragtaanba hawshaan maartay nidaamkeedii oo wiilashii adeegii nidaamku socday waa laga soo shaqeeyay arrimo waxaa jira guddi protocol meesha noo joogo waxaan rabnaa in saxaafadda iyo inta kale maartay la xushmeeyo nidaamka meesha in la dooran u baahannahay waxaa waaye midnimada haddaan laga shaqaynin wax hagaagaya ma jiraan maxaa yeelay in badan ayaa maartay dadka ay kala daasanaayeen reerka maanta ilaahay ma hadiis waaye maanta hadda intaan oo maartay reerka ah haday ay shir wada qabsanayaan ayad ku tashanayaan waa waxa aad maartay u fiican sida ogsoontihiin waxa meesha noo joogaan siyaasiyiintii Kenya siyaasiyiin laakiin saa ogsoonahay guulaha maanta maartay reerka ay gaareen oo kamid ah wadanka aan joogno Kenya waxa maartay iska lahaa maartay mahadeeda ragga uu istaaga hawshaas dhan walba haday noqon lahayd maartay kambeynka siyaasadii dhan walbaba
ayagaa uu istaagay alxamdulilah inna waa lagu guulaystay inna waa lagu guuldareysay marba haddaad tijaabo samayso guuldareysay marna mar kale aad maartay sheeg aad guulaysanaysaa macnaha haddaad guuldareysay macnaheedu ma ahayn inaadan guulaysanin maxaa yeelay talaayaa samaysay waa taraagaraysay mar labaad insha allah tacaala inaad guulaysataa rajaynaysaa marka insha allah tacaala waxa waaye meeshaan dadaal far badanaa socday dadaalkiina maanta mirihiisa waa aragnaa ilaah baa ku mahadsan marka waxaan rabaa markaan inaan halka soo gabgabeeyo intaasaan ugu baxaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh ilaahi rabbil caalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أنت كذب مخلوقا ما يشهي سوي قفوا بملأ يمنزل بكيم ملأ يمنزل كهوكيم والسلام يا سلام الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب أنا حسن عبد الرحمن بغيرها حسن كذب أنا كمان عليها هو دتكو يكفتا حسن عبد الرحمن دايما قلت حسن كذب أنا كمان عليها من أبي فتح عمر أنا وانا ما شاء الله بلي هذا الشر اللي كنت لا كنت أنا وكيل أنت هو معرفة فضيلة أنت كريه وحاوي روح الدول الدونة هي ولقيموا حطوا أركم ليس كتام بيلي وقتاي موافقة لما هوري الله وضواتا ملها ويران صد السنة أنت دولة الصومالية أي بربطي تنهادين هي ليش أقول لي لا من جوعي تنوم بهذه هي موافقة هي من لمن الشيخ خالد من مارد هي بهذه كبدي من كانوا يسخروا فم بايوسو يايوسو مليس أنت وأنا معرفة إذا أنت كره هذه دتكو هو دتكو وحول قبلك وحول قبلنا معه اسكو أقولنا معها اسكو أغلنا معها اسكو تبر معها وحنا يتواتن هذه وانا تيجوا هرمي لهاي لكن انت أفر النجوم يا موت هذه حفظنا هذه سياسة هذه حولنا لها وهي كعجز أنا أقول وقرب تاجر هو صوت وين هذه لا إله أنت هذا أنت كقبض ما شاء الله رجاله يا وحوه أقوى يرى الكسر dadku inuu sanaad wada aqoonin baa laga yaabaa meeshu horta afar qabiil oo reerkeennan hadda uu wada naaleen isku midka maxay may u dhaxaysaa wiigaa shabeellay ku taallaa labada degayba waan ka lahay hadda labada dhinacba afarta dhinacba waa laga soo cunay laakiin waa dhul fiican oo dhulbeeleed oo daaqsin xooleed oo wax walba uu ka suroobi karo wey ninkii daaqsin doona way ka suroobi kartaa ninkii tacab doona way ka suroobi kartaa ninkii dooni ganacsi way ka suroobi kartaa waana meel aan ku beersan oo afarta qolaba ay hareeraha naga soo riixayaan intaana waxaan ku dhaafay ilaa aqoonteeda inta kale horeyna aan u sheegay waxaan leeyahay inta waxaan ku soo gaadho horta wax ilaa inoo badda weyn oo taariikh u doonay herar aan ku tegay taariikhu kitaabo badan aan baarbaarnay waxaan ugu tegay axmed gurey inuu nin sheekhaanaya oo nin haddii alla ka dhigo cumar diine inuu yahay nin cumar diine inuu yahay baan ugu tegay laguma soo roro waxaa oo dhan halgankii maxaan ku dhahay sheekh cabdullaahi qudbi halgankiisaas wax ku oggol ma jiro oo ilaahay abuuray waxaan leeyahay waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan innaga siyaasadda ka fadhinay ee ka maqnayd ba ugu wacan waxaan leeyahay siyaasadda dhan walba laga dhex galo
إثيوبيا هذا نحكره صوماليا هذا نحكره كينيا هذا نحكره هوري هاللور أنا كنا تبعي وحتى وش عن كركر وين كركر نعيد الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.